سلام عليكم، سلام عليكم. الله يفنى الله قلبا. قلت ونيجي يعني مشغينة. ما قال ما ينقع صور. أصحابي ما لي اسمغ ليا ما لي اسمغ ليا ما لي اسمغ ليا ما يمقشان عدكي قصفي عن مو مقشان هدادي مقشان وانكو مقلا يسوى قرا هدي كلنا عدك سوى قاتشي يدها كوصانو يدين ما مقليا وهاقاق وهاقاق وصفي عمدي مقشان الحمد لله رب العالمين توبر هل سنة نوصو سعدي وكساب سنة ميريا هايو وليبا وحيابا فربادان سوكو شرايا يا مانتو نوصو قبقبوبيا بربر كايغا وحانو هاين جروب كايغي هورا وحانو هاين لابيو تبان قف جروب كايغا دن بيينا بالحمداء يا انت هاي نوشتري حدونتا بربر كايغا تاقنايد حمداء حاج اكتوبر كسور دوو سيقال مستفى عدبان كو السلامة يا ولا شيء قالي جروب كايغا دن بيوحان هاين سديد هبلود لابا هرقي سكي يميد يلابا بوتلان كي يميد انت كلانو حكي مادين كفرة الصوماليا صح دي هبلود بان هاين دي waxaa lagu baranay sidii hablaha Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen dhanka maamulka ee miidiyaha amba saxaafada oo inta badan dawo noogno ragun ba maamulka haysta markaas sidii hablaha loogu toobar lahaa qaabka ee management ka ama media management ka ayaynu ku baranaynay idinku waa naga nasiifiyeen markii afraad soo noqoteen laakiin anaga maanta markii labaad bayno tahay bishii shanaad ayaa ki hor ahaa maantana kan been joogna bal alxamdulillah wax badan baan ku baranay dabcan waa hagaag adiga gaar ahaantaada waxyaabaha casharadu intay socdeen aadka ku xiisa galiyay aad isleedahay runtii markaad meeshaadi ku noqoto waad ku dhaqmi doontaa maxaa ka mid ahaa wallahi horta markii hore de waxaynu ku wada qaracsaneen hablaha hadda inay lahayn barnaamij la soo saaro in reporter la baxo oo war la soo sameeyo laakiin imika waxaan ugu jira han ah in aanu ka qayb qaadano danka maamulka ee miidiyaha mar maadaan de waqtina lagu bixiyay oo la soo baray sidii managementku u soconayay iyo qaabka ay u shaqeeyaan dadka maamulka ahay tan labaadna key coachingka oo ahaa waxa aad higsanaysid saddexda sano ee soo socda afarta sano ee soo socda shanta sano ee soo socota higsigaaga sida looga midho dhaliyo waxyaabaha aad higsanaysid oo iyagana meel noogu qoran oo iminka dee buugeenu buuxbuuxinaynay ee adarkaysi sagalay waxaa ku qornaa shanta sano ee soo socota waxaad qaban lahayd waxaan ahay markaa iminka qof og waxa uu qabanayo haddii lahay idmo aynu noolaano dee insha allah maxaad ugu dambeyntii xamdi xaaj oktoobar aad u soo jeedinaysaa gabdhaha saxufiyiinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka gaar ahaana dalalka aynu ka nimid wallaahi dalalkeenu ka nimid iminka soomaaliya iyo somaliland bay ka nimid dabcan soomaaliya iyo somaliland dhanka miidiyaha hablaha markaan ku hadlayno waynu ka simannahay waxaa jira caqabado badan oo hablaha haysta inkastay sii kala daran yihiin oo ay kala duwan yihiin sidaynu sagalay ognahay habluhu meel kama gaadhaan dhanka miidiyaha tan labaad haddiiba ay kaba gaadhaan xataayo ay soo baxaan oo ay magac ku yeeshaan warbaahinta dhexdeedii marka la guursado ayay ka haraan waxaan kula talin lahaa xataa haddii ma garanaysaayay aad marka aad guursanaysid kulley dabcan hablaan nahay oo guur bani joognaa laakiin qofka aad guursanaysid ku dooro haddii aad waxaan hobbigaaga ay tahay in aad ku qancisid in waxaan dee magarasaad ku sii jirtid miidiyahana dabcan soomaalidu waxay ka qabaan foobiya oo waxay u yaqaanaan badde dadka xunxun ay galaan inay hablaha ugu xunxun ee ay galaan laakiin hablaha ugu sharafta badan ee ugu wanaagsan ayaa ku jira rag oo la sirri karin waliba marka waxaan leenahay habluhu waa ka midho dhaliyaan hamigooda oo yeyna ku yeyna noqonin qaar la niyo jabiyo la yiraahdo waxaan iskaga bax marka lagu yiraahdo dayna iskaga cararin waa hagaag insha Allah aad badan baad santahay taasi waxay ahayd xamdi xaaj oktoobar oo iyaduna training ka qayb nagala ahayd kiin cumar makaraan in badan wad wada garanaysaan kiin cumar makaraan waxay ka timid magaalada muqdisho waa wariye qaaliya oo aad u jecelahay marka hore waan ku raaleynay maadaama aan dhawad qalin jabisay kiin ku soo dhow maadaama toobar hal sano inoo soo socday oo maanta inoo soo gabagaboobayo maxaad hablaha u soo jeedin lahayd waxyaabihii kugu muhiimsanayd ka baratayna maxaa ka mid ahaa
sagalay marka hore aadan kugu mahadcelinayna adiga iyo asxaabtaada oo qofkii live ka ah waxaan leenahay meeshan waa isku imaanay adiga iyo aniga waxaan si u yeelnay in meeshan markii afraad ay imaano groupkan kalena waa groupkii naga dambeeyay team win 1 iyo win 2 oo Soomaaliyaanahay marka waxaan aad ugu faraxsanahay sagalay in aniga adiga waqti badan aan isla soo qaadanay cashiro badan ee taaso wax badan ka bedelaysa xirfadeena kalsoonidii aan ku shaqeynaynay iyo higsigeena marka hore waxa targetkeen iyoolkeena uu ahaaba ee waxaan isleeyahay wixii targetkeena markii uu ahaa iyo qorsheena in sanadkan wax badan uu iskeen bedelay oo dhamaanteen horumar badan aan ku talaabsanay dhamaan gabdhahaas kale ee suxufiyiinta aan waxa uu geynayaa waxa ay tahay in horumar intaan ka badan sagalay ay sameeyaan oo noloshooda ay dib u haleebeeyaan sida tababarkan waxyaabahan aad uga faa'iidnaa waxa ka mid ahaa in qofka uu sameeysto qorshe cad uu higsanayo saddexda sano isoo socota maxaad noqon doontaa afarta sano maxaad noqon doontaa uu yoolkaad uu cad yahay intaad nooshahay sagalay waxaaga gabdhaha kale kula midka ah maxaad jeceshahay inaad u soo jeedaso keenay dhammaantood horta waxaan jeclahay intaan fursadda u helin in tababarkan ay soo xaadiraan in anaga aan u faa'iideyno oo markaad Hargeysa aad ku laabato adigana aad siiso coaching ku saabsan gabdhaha iyo wixii aad inta ka faa'iideyno sidoo kale markaan Muqdisho aan ku laabto dhammaan gabdhahan waxaan leenahay dagaal adag baynu ku jirnaa wax badan baynu hubsanaynaa horumar badan baynu sugaynaa aynu dadaalno rag badanna waxaan leeyahay garab nagu siiya in horumarka aanu rabno aan gaarno haddii kalena ard baan ku gaari doonaa haddii kale waan dhidhaafi doonaa waa hagaag fari kama qodna ayaan leenahay dhammaan tiimba hambalyada noogu soo dadaalay idinkuna aad baad u mahadsantiin asxaabtiina sharafta badan Safiya Nuux Sheekh ayaa iyaduna barbarkayga ku sugan oo ahayd gruubkii labaad oo iyaduna ka soo qayb gashay tababarkan Home Cable TV ee Safiya ka tirsantahay sida dadtiin in badanna maxaan idhaahday ay ka soo shaqeysay Safiya soo dhowo baan ku leeyahay Hargeysa ka timid waxyaabihii adiga kugu muhiimsanaa qodob 1 iyo 2 haddii aad nooga sheegto sagalay hambalyaan ku leeyahay adiga ku dhaado oo ahay gruubka naga horeeyay anaga maanta aad baan ugu faraxsanahay maadaama aanu kamera dhalinay waxaanu diyaarad iyo rafaad iyo tacab soo galay oo aanu waddan aanu aqoon badan ka lahayn oonu dabcan baranay waddan kale waxaanu baranay sida dhaqaale qofku naftiisa ugu soo kordhin lahaa sidaad u noqon lahayd qof dadka la hadla isagoo isku kalsoon sidoo kale waxaan baranay sidii loo ilaalin lahaa xiriirada dadka kale idalamidka ah la yeelanayno saan uga faa'iideysan lahayn aqoonteena ugu faa'iideyn lahayn hablaha iyaga qaaliga ah anagu wax badan ma dhalin laakiin waxaanu jeclaan lahayn waxaanu baranaynaa inuu waqtiga intaa laygu bixinay inaad naga faa'iideysataan hablaha qaaliga ee warbaahinta ku jira ee reer Hargeysana aad baan u salaamayaa aad baad u mahadsantahay waa hambalyeenaya waagaag Saynab ayaa iyaduna barbarkayga ku sugan Saynab waxay ka mid tahay hablaha warbaahinta iyaguna kuwada hormuudka ah Saynab Maxamed Cabdi markii afraad binootay anagu isku tiim baan ahay Saynab hadda horta waan ku hambalyeynaynaa maadaama wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Xardiid uu ku magacaabay agaasimka xigeenka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta horta marka koowaad hambalyaan ku leenaa aniga asxaabteedu marka labaad aad baan ugu faraxsanahay gabdhihii warbaahinta oo dhan inay goobtan ku kulmaan oo ka kala yimid Soomaaliya Somaliland Puntland soo dhowo Saynab aad iyo aad baa sagal mahadsantahay adiga asxaabtaadaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan ku faraxsanahay inaynu inagu 4 jeer halkan nimi waxaan kaloo ku faraxsanahay in asxaabteena cusub ay hadal u nahay oo aynu soo dhoweyneyno oo aan leenahay welcome to Nairobi iyo one ifra group Somali waxaan leenahay hablaha horumar baa inoo golana wax ka sokeeyay horumar first time halkan isugu nimi sagalna RTN kama ahayn agaasibi Saynabna wasaaradda warfaafinta kamay ahayn agaasibi ku xigeen laakiin maanta isku imaad iyo wadatashi kadib ayaan horumar ku gaarnay gacmahan ishaysana haddii hore la oran jiray dumarka waxba iskuma ogola hadda Britain gacma isqabsi aan ku jirnaa waa hagaag asxaabay naga raali ahaada connectionka waxoogaa naga yara tagay waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsantihiin Saynabna aad baa u mahadsantahay halkan waxaa ku sugan barbarkayga warta sagal magaca dambeyn kasta iga xaday oo ay iga koobiyeysay sagalay in badan ma ku kulaa magaca wax iskaga daraad oo ku tirsanayd iska daayo waa hagaag dabartada bay ku qabsadaad waa hagaag asxaabtida markala waan salaamaynaa naga caatisina maanta waa inaad gabdhaha warbaahinta aad hambalyeysaan gabdhaha adiga aad u tiro badan baa goobtan ku sugan waa hagaag warda bal waxaad iga warantaa
لكن waxaan ogaaday shaqooyinka goobaha in dumar loo sameeyay oo dumar kuba ay shaqada qabtaan oo guriyaha ah guriyaha iyo carruurta iyo ninkooda sida u maareeyaan way hayso noqdo wanaagsan asxaabtii sida Mustafa Xanoor sagal bay ku soo wareejisay tiraa asxaabteeda halka uga sii wad ugana waran wixii halkan aynu ka baranay waagaag asxaab raalli hada Faadumo ayaan jecelay markana inaan ku soo dhaweeyo Faadumo waxay ka timid Puntland gaar ahaan Nagro Soomaaliya waagaag Faadumo waxay ka tirsan tahay ururka waa gudood saxbiinta Puntland oo hadda xilkii ka dhamaaday wariyaal badan baan daawanay iga soo duulina aad baan u salaamayaa sagalay dhamaan asxaabtaada halkan ku jirta maanta waxaan loo soo gabagaboobay runtii waxaan faa'iidnay wax badan oo aan baranay oo inta ugu badnayd ahayd dhiirigelin nolosheyda qof kastoo naga mid ah wax badan ka bedelay way ka mid tahay qaybtayo inay qabteen roolal muhiim ah inay ka mid noqdeen managementiga meelaha ay ka shaqeynayeen aad baan ugu faraxsanahay runtii waxaan rajaynaynaa intaas ka badan inaanu anagu is dhiirigelino inaanu isku xirnaano waxa ugu muhiimsan ee aan faa'iidnayna waxay idin anaga la iskaaye keenay la iskaaye baray hadda kadibna qof kastoo naga mid ah u saaxiib asxaabtayda qaaliga ah sorry naga raalli ahaada ayaan idin leenahay connection-ka ayaa naga go'ay oo naga xun waad maqlaysaan dhammaan gabdhihii aada si fiican ma noo maqlaysaan oo mana aragtaan tobabarkii halka sano ahaa ayaa maanta noo soo gabagaboobay waagaag niciima halkan barbarkayga ku sugan oo iyaduna ka timid Puntland niciima Puntland ka xagana boosaaso ma garowe laba sano ah kusoo noqono barnaamijkii waa maanta noo soo gabagaboobay inanta wacida ka daaya lif baa lagu jiraahalka waxaana la joogtaa waxa weeye win program oo gabdhaha africa loogu talagalay gabdhihii reer soomaaliya nasiibka u yeeshay qaybtii sanadka koowaad iyo sanadka labaad oo laysu keenay barnaamijkii soo gabagaboobaya asxaabta sagal waa idin salaamaynaa sagal waxay ka mid tahay dadka ku qaadisan oo tiimka ka tirsan halo sister Facebook Live. Hi. Carol. I'm here to meet the women from Somalia, women in youth from Somalia. So I'm really excited. Thank you. Waagaag saacahan soo baxnay kulay asxaab fara badan ayaa goobta ku sugan. Markaas waxaan jecelahay bal gabdhihii iyo hawlahoodii inaan hore u sii wado. Xamdi ayaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo kulay laba xamdi galaasi ku jiray. Xamdi ku soo dhow baan kulayahay waxa ka timid magaalada Muqdisho. Dhamaan waan salaamayaa asxaabtaan. Haye, maxaad ka baratay trainingkii adiga labadii qodob ee kugu muhiimsanaa bal haddii aad 12 iga sheegto. Sagal marna agaasimahayna marna teamkayna waa ku salaamayaa asxaabtaadana waan salaamayaa. Waxa ugu muhiimsan oo ka baranay cashiro badan. Balse waxaan iga aadka ii soo jiita waxay ahaayeen sida loo manajiray crisiska sidoo kaleentood integration waxaa kaleentood ka mid ahay self confidence dee waa badnaayna soo ma koobi karo ma garatay marka casharadu aad bay u badnaay asxaabtana aad baan u salaamayaa hadda waa kaa reer Muqdisho waa idin salaamayaa aqyaarta waa isugu jirtaan baan umalaynayaa waqooyiga koonfur iyo bartamaha meeshaad doontaan waagaag farxiya qeyra ayaa iyaduna bartani ku sugan oo muqdisho ka timid farxiya kusoo dhowa asxaabtayda maanta waan wada qalinjabinaynaa waan faraxsannay iyaguna farxaddii nala wadaagayaan inkastoo connection-ku naga googo'ayo waxyaabihii kugu muhiimsanaa dad 12 aad ka baratay aad wax nooga sheeg amaadsan tahay waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa qofba waxbuu aad u xiiseynaya dabcan uu ka faa'iideysanayay laakiin muhiimadda qaabka awood ay u yeelan karaan gabdhaha saxafiyiinta ay ugu muuqan karaan warbaahinta role of woman journalistis aan ka mid ahaa sidoo kale qaabka wax loo manage gareeyo marka ay gabadhu ay noqoto tusaale ahaan sidaada oo kale agaasimo marka ay noqoto ay dad maamulayso qaabka ay dadka confidenciga qofka inuu kalsooni u naftiisa isku qabo sida loo diyaariyo barbuusarada dabcan waxyaalo badan oo aad u muhiimsan ayaa la bartay maantana guntii waagaag nasriin ayaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo nasriin soo dhowo baan ku leeyahay xabiibtii
kalay isku group bay nahayna inaguna een bal waxyaabahi kugu muhiimsanaa koo iyo laba hadii aad noogu sheegto asxaabtu assalaamu aya wax badan meeshan laga bartay waxa qaybta waxaaba laga bartay faa'iidada social media oo leeyahay sida WhatsApp ka Facebook ka Twitter ka iyo adiga aaladahan baraha bulshada lagu wada xiriiro waxyaabo ugu muhiimsanaa waxay tahay waxa jirta la soo bandhigay cilmi baaris oo la sameeyay oo lagu kala ogaanay isticmaalka baraha bulshada iyo dadka ugu kala badan yihiin tusaale oo kale dumarku waxay ka isticmaal badan yihiin ragga marka social media laga hadlayo dumarka boqolkiiba 74 markay ka isticmaalaan taga 73 ay ka isticmaalaan taas oo kale waxay statistics oo xoga ay soo bandhigay in ay dumar social media ka isticmaal badan ragga sababtoo ah waxa laga yaabaa in ay fursad badan tahay shaqayn saaye waqtiyada qaarna ay heli karaan oo access ay heli karaan si suuq iyo kale oo laga yaabaa dadka in ay inta badan shaqo ku maqayaan waa ma tinti aan saxaabta guulayaan idin rajaynayaa hormar waa waa hagaag aad baad u mahadsan tahay daawadayaal kulli waan iska nusu saacaynaa training-ki dhaa iyaga laftirkood waa daawadayaal boonta waa hagaag group-kan ayaan u galayaa halkan waxa ku sugan Nafiisa Xilsi Ogle Nafiiso ah wariyaha shaqaaligan aad kugu jecelahay gobol dhanbaabeedu ka talisa gobolka Dhuusamo Reeb maya waxa weeye khald dhacay kulan oo kara galna reer galgaduud oo dhana reer galgaduud oo dhana ha gar hana casimadooda soo ma hadhu samareen samareen waa hagaag hadda kadib waa sixi doona insha Allah hadaa sixi weysan ha ku qaadna xadig balay ku qaadaya ha haajiyad badabada lay ku xiraya waa hagaag Nafiisa markii intaas kaftanka kaga nimaadno training ki maxaa kaaga qabsoomay maadaama maanta aan TV iyo aynaan ugu helin fursad ay noogu yimaadaan waxaan jecelahay inaan dabulshadeena aynu maadaama social media ay isugu soo urureen arrimihii oo dhanba inaynu halkan waxaan u qabsanay iyo hablaheena iyo kartidooda iyo dadaalkooda aan ku soo bandhignay waa mahadsan tahay sagaleeyde waxa weeyaan tababarkan oo markii afraad u helnay Charles Timkenny oo sanadkii hore oo wayeerka timka kale ee 2 year kan ay hadda joogan ayagana sanadka labaad waxa nooga qabsan waxaad fiican sababtoo ah waxa weeyaan horta fursada ilaahaynaaba qaali bay ahayd oo fursadano kale aan helno ama inuu la kulanno timkan gaar ahaan waxaan u diyaariyay Allah subxaanahu wa ta'ala ee meesha ama aqbalay inaan nimaano sidoo kale waxa mahad cilmiya hay'adaha IMS Foyer Wanifra iyo Zida sax oo iyagu halkan dadka nagu hayay tababarkan iyo waxaan noo qabaynaya ah sax saas daradeed markaa waxaan ka kororsanay xirfado badan cashiro badan dee waxaan leenahay manager ama waxaan leenahay anaga maamulayaal ah tusaale ahaan hadda aroo kaleeto afaalo aad u fiican ka kororsado waxaad ka mid ah idaacadayda markii aan dib ugu laabto aan director ka ahay oo kaleeto waxaan sameeynaa horumar aad u badan because markii horena waa sameeyay because wanaa sameeyay wanti aan sameeyay wanti aan sameeyay wiin farma inay ka sii horumartaa inta ka jecelahay sax sababtoo ah casharadii aan wiin ka qaataa ku dabaqayaa haday noqoto coaching teamka haddii ay noqoto tababarada oo xarunta dhexdeeda ku siinayo warbaahinta ama baalkii saxfiyiinta ama shaqaalaha jooga markaas raadiyaha haddii ay noqoto kaleeto sida loola dhaqmo maamulahaaga oo kaleeto sida shaqaalaha la dhaqankeedoo kaleeto iyadana communication skills-ka aad firahay oo noqday because marka waxa laga yaabaa in si aan ula xiriirno xitaa mararka qaar ma tababarka lama way sida aan ula xiriiri jirin waa raad intaanu la dagaalami jirnay ba sax waxa weeyaan warkay ku soo celinaysaa asagoo qofka la dagaalaysaa aad bay markaa mushkiladi u badnaayeen alxamdulillaah tababarka waxa ka faa'iideysanay mas fiican oo faa'iideysanay sidoo kale waxaan ka helnay aad aniga dhankayga u muhiimaha sida loo qorto barbaarinta oo kale barbaarinta saxa barbaarinta dadka dhalis barbaarinta wanaagsan oo qoran kara barbosro waxaan qoray aaday waqti ugu qaadanaysa ila haddana heesho meelo ku caawiye waxa weeyaan barbosro kaaga u dirto
أد واحد أد thank you نفيس سحر سؤقلة أد بدو ما عطسنت هاي وقت سيارة فرح منك سرد وين يا يضنا كتمت بنت لان سرد وما كل هاي ولا لا فرح متي عسيا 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 فرح ما يقوف الله دم بقى عيدي ما قلت ربط تا عسيا محسبة يا والله بالله دهرت ما بقى قانا وشي كنا نو كوريا دم بعد سعاد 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 ما يخلق لي لفتي سعدي بقى موقتي صح صورنا برضو يعني أنا سجلنا محن لا تمسوا قلنا لفتي دوار جانس صح إن واحد بدهم بينو صبرنا يعني رجالي وتي إحنا رجالين إن هالك عكسي ودنا الحمد لله عسيه إن واحد كتمت بنت لام بد كتمت إن أقانت هالك إن كبرت متشعشة هاي قبضي كلا ولا لا إذا كتمت بنت لام هنا بيجي فايدة إن ونبرح مها أردن هذا متشعلة هاي إن تريب كلا بعد عمل صلاة بنوبي وحاجة وحياة بضنا إن كنا كفاية سعيد تبغي عليه فحد مريه دي وذبرنا إن أنا يبغى وده شير كريني حد يكذبنا إنسان كده هاي إنا أنت عكسي بدي ما وأنت دم بنا عن إنسان كده هاي وده قارنو يالكي هاد بدو ما تنت هاي عصية أو كتبت بنت لنا هاي ماريا هي تعالى مركن سودو بنقول يا حبيبي وادو هاي سجل أنا فرح سنة أنا وأنت البيت كي سوقل ليف أنا سودوين يا وهاك إن وحيا به أتكفى إذا ستهال كان حيا هل حبوا أم الله بحبوا كل بنت تكود ده نوع شيء كرتوا والله يرد أنت وحكاك إذا وحيا وبدل ويكمل تهاي أبقى سيدا دول هذه اللي هم أنا كرتها سيدا سخدا دو قبسلة سيدا نص سيدا دو سكو كرسون عليها عشرة بدن بين السيين تلعبوا سكو الكرة بس أدي السيين معلمين كده وبكن السيين يوم تدا وأنا كفر حسنا هاي إن أنت وبكن كطيب كله أدي أبدا مع سنت هاي ماريا هي داود يا هذا بقى بلوانو يرى نفسنا يا وانو شاهين يا صدرتان قبدي هو وده شاهين يا كل جاي بحاري مركب وحي سؤال يا وحي مقرن نساي كومنت يا أما وحي أدنى سوي دين سنة تعشين نسوي سنة أيان أنت ذنبا عنك شوي بدونا سجل أنا هو دين إيش عشان حمد هيا أنت أدميري هكترتي هديش لك تلا بقى قبضات وكهوريمي إن هدي أجرتو دنك فاملي وقلت هدي أجرتو دنك بشرة كلا أم بقف على حيري هايجين أم بدنك جوجو كلا ها مجرى والله ويش لأنه waxa jirta caqabad caqabadii ugu weynayda oo iga hortimid alxamdulillaah dhanka family-ga waxba iga ma iman dhanka bulshadana waxba iga ma iman laakiin dibku wuxuu ka jiraa qofka nolosha la wadaagaysay ama ninkii aad rabtay inaad iskuursataan ba mid kastaba ku ilaahay ugu soo beegaba waxay isku xidheen waxaan idhaahday saxaafadda ka hadh waxaan intaas oo dhan soo waday dadka qaar lacag ba laga yaabo inuu biro dadka qaar inay caan noqdaan dadka qaar inay hadaf ka gaaraan oo ay u noqoto jaran jar ay meel sare u ka sii gaaraan moogta marka waxay noqotay caqabadii inaan ku raahdo walaal guurkaagana iska hayso iska noqo sagalay laakiin adigu halkaas saaxiib maraya doonaya aniga lafteyduna inta wax aad online مياني كم يتحين شقوينك عادي له حلو واحد اختر نص بحي بساق له هانو شقده وضيق له صح قاروا مع المدو قاروا جنا عصته مركاو حاون دوني هنا ويديا إن ماذا سحبت هذا ده لأن ماذا إني كم يدي وارن حلو على الشروط كجد جاي ما إن ماذا داود أردن حتى أنت هان كان لا يكون داود أنت هان كان دونتا مركاو حن لي سؤال شنو أنا بقبسي إنه بهاو محيطه وحوي محن حلو على ليرني حلو ها أنت ترى على ما كشرف بدلنا هاي والسيل عليه بدلنا حن دوني بس قال لنا نص الرعيو إن أنت اخترت ده وتشكي العيد ما تقال إن أنت مع المدة ما عيد وتشكي ده ما تقال لكن أنا بقول سينا بالميلة عن مرو عن إسراح ده أتكتب أو تصالحها سوق مريكة سعودية أنا يأكل لأن قام بالحدا وايدت كي يجرني ما حبينا نقف أنت وحكي إسراح ده العجز خبر صح مرك أنا قام مقام كي يحرم وحكي إسراح مرك أستران أستران وان تسكت قرن بدن هيو حسنا يدت كي تفي يدي يقولي هذا كات عوضة يين كوارك نظام يلا هذا واحد نص سمين إلى مع المدة هيو مدة وحابر نسي معناها أنا قوة هذا
ina kala xitaa markii dumarka ay wax gorgorinayaan gorgorta ka dib badan yihiin gabdhaha kale sababtoo ah dadka gabar faamoos ah bulshada ay ku taqaano wax ma gorgorin markii dadkii oo dhan ay ku yaqaano xasuusada res ala breski lagu dhaa ina wax isku dhiibsan adoo iskiijinaya dhibaato kale marka sagale waxaan u su'aal aniga ila gashay ma aqaan aan la qabtaan hablaha warbaahintu maxay dheer yihiin hablaha kale shaqooyinka la qabto miyaana laga soo jeeday intee la siman tahay ayay waliba ka sharaf badan yihiin aniga waliba waniga soo ku sheego su'aashay xamdi iyo weydiisay aan ku dhin dhinaca guurka bay iga saameysay oo marka tirada dhow qof oo guur ku soo bandhiga ay mid kastaaba halka la soo istaago shaqada kasta oo aad u baahato lacag dhoof nooc walba oo ku siinana shaqada ka tag shaqada ana garanaya sababta sagale haye xamdi adiga kugu dhacday kugu dhacday waxa aqbada ugu badan haye sababta ayaan garanaya kama aha gabadhan waxan bay sameeyneysa ee waxay ka tahay yaan lagu oran ninkii heblaayo waayo way laga inanti way ka magacaabtay in laga magac roonaado ay gabadhu ku magacweynaato waxaad leeyahay dadeenada magacaasaan u jeecishin waa la samaystay inanta haday magaceedi shaqaysatay raalli kaga noqda oo iska daayo oo gabdhahan shuruudaha kaga dhigana oo ha ku xidhina bal warta waa qolada naqaaman moogtaa mayaan ma naqaabtay waa iska cadid waa iska dhexmaraaya warbe waxaan filayaa in arintaas lagu baahan tahay discussion in kulli shaqada shaqada kaliyana ma shaqooyin kala duwan xataa wax jirayaguna la yiraahdo gabadha ka hadh marka waxaan leeyahay shaqada ka hadh ragu reebaadiinimada iska dayan wanaag bay nala rabaa waxa laga yaabaa xataa ilaa yani gabadhaad maalinba isbraam shaqo qabatay inay rafaado inay kamero ay qaadqaaday aniga waxaan dhihi lahaa gabadha operationka ku jirto oo maalin walba dhiig arkayso inay ka naxayso la arko kan ganacsiga ku jirto oo adduunka u kala safrayso ayaa laga joojinaa laakiin ragga waxa ay ka dhimanayaan shaqadu ma aha ee waa magaca haday naxariisanayaan gabdhaha dhanaa laga joojin lahaa shaqada laakiin waxay ka dhimanayaan gabadhaadii sagal mustafa oo aad qabtay ayaa maanta madaxweynaha la sawiraan maxaa xaqdaa joogtaa kiin aad ba umahadsan tahay kole rag badan baa halkan ku jira okay waaye halka su'aal maxamed xuseen maxamed sooda adigoo ku dhaqsanaya warda sidana su-aash wax nalan lahaa haddii ay saas run tahay inaad hablaha magaca u didantihiin war annagu waan idinku faanaayo waxaan idinlahanaa bal odaygayga ma heblaayo ku shaqeeyaa sidan buu yahay hebel buu isyaqaanan hebel burdaan nagu faana idinkuna wallahi warda sagale waxa weeyaan pointi aad iyo aada u muhiima anagu waa runo waynu ku faanaayo raggeena waynu ku faanaa ninkaygu waa hebel waa halkan waa sidan laakiin marka waxaan leeyahay asxaabta idinkaan idiin shaqaynaynaa xawlihii kale imkoon wuxuu soo qoray oo dadkiinan oo dhan yacni ma laydin wada qaba miya waa laydinmaynanba horta walaalayaa nuur hore guurku waa calaf maalinkii uurkii hooyadaad ku jirtay ayaa maanta inaan halkaa fadhino aan sheekh ku cabna naloo qoray guurkana maalinka od calafkaaga gaadha ee ilaahay kuu qoro unbaad guursanaysaa laakiin haddana gabadha wariyaha ah maadaama dad badanaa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 a
badan ku qiimeynayso wax badan ay ku qiimeynayso oo ay ka duwan tahay inanta guriga joogto aan waligeed rag la soo kulmin anaga rag baan la shaqeynaynaa waan soo raasanaynaa qaar baa shaqo wadaagnahay qaar baa madaxno ah qaar baa ku shaqeynaya markasta oo aad ragga badan aad ku dhex noolaatid
هذه نساء قف كدوان قف كنا نروح بأكيسي مركز سيرشين كان نروح بدنا يقيمين تأسس عن لو بعد هذه هذا قبنا متى كلا حبلها ورباهين تنا وحرق وقع عن أنت ينا رق وكل يجلينا رق وحق وقع عن أنت وحير هذا إن ورباهين تكمل هذه نقرص لهين خرش كذا عركة لما جوين كريو مركز حبلها لفت الكود إن يود بعيان أو إن ماضي إن كستا والله إن ما بدنا الله شكستا أصحاب هذا أمريكا وديو وحقولني هبلاين وقرصنا هنا وريا مه هبلاين كلام قرصنا لكن وحنا كعبصنا إنه خرج كود عرفي هيو أنا جون كرين مركا كل كمد وأنا حكى قايسنا كل وريا أنا جو بيشدو ما نقدر إحنا مد وحلا وحنا دكت كلا ديرنا هاي مشرتو مركا حلينا هاي وحبا خرشات كان مد في ريمالين مقطع كنا دولار كير قبل سوري خد كان جو أي قفك مركز جوري سنة وح عجرت وقتها وح يا أبو ذناك كحولنا إسا خرطة عنا جد ضدكي أن ربني رجع صوماليات إمساك وشفته معناه رجع دي بوها بين بدن وباهي صح لكن هذا قال إنه قب عين رجع إنها قالت مثلا يا سال أراني تم حاد رجع إنها قالت إنها ذهب لها قالت هي هرت سكون مقع عاجي بك حناق يا بابا هذا قالت قال لك قاعد يا قروي يا طبعا فنانين طبعا انا بها هسه نقول تاغري سنه نص ساعه حتى ان ابوانين بدل من حبداي وحن ويديه مالين وحن اللي حرت ان مياد هيس ددك كلون بده هيستان مياد سو سارتان هيس ددك عانك دوخو كلومي اي خلوشدي غرلا يا ددكن كلن كو ديرنين ددك عانك مياد سميسان تقف كستاو أبوه كستاو ويجمراتي هدو مراتي أنا وصي حنا هي وصوصمانية سامي سجل أي واحد ترتاح إن ما عنده ودور بحيل الصوص سريع بنبكي ودمر كعان كه سيد جنودة إن وحياة بها أي علشان كحد اليوم حكم ده هنا يجلفت وبعتك القبائل إنه مش ودك عان كجارة صح وتصال أهان قف وحدك علي لكن مر مرك عارف تروح السامينك ويا لتمج عيسي قهرية صح يمكن نقول ولد يا الصومالي بينه مرنا لكن قف مرك شنيع فأكله وحويه وحياه قاعد كل قاعد من يسوي حكم ده إنه إنه لش هذا أكله إنه غيرك ودي كوي ذي فنكا إنه نك استوي جورسيس ترى هذا يدك على ثنا تقول أكل مدوين كريه وكأحلين إنه ماذا قار كل والله قبائل ذهبوها قيمة قيمة دميسة سميان إنهم بابا هل كان كلا قيمة دميسة سميان سيدي شكاز أخي يا أخي قيمة دميسة قبلا ورباهل قلت لها الله صار يا تاس بلاش معها حتى كنا دولار ما حدا ما يكون توالا قد ما يا وحين كريد إنا ستن كنا دولار كودة مركا لباتن كنا ناسك زحيا سبب ما يقول له أنا قيمها قوي صد كنت كم بيتجني أنا وصل في صد قال طورة يا أرض واي اللي بعطيك هذا اللي يريد وانطلع عنا دم له هنا لكن سجلي قف هذا الحلو اللي سمحت فلان لي عارف سال قف هذا الحلو نيا هالشي ما هو عارف ما يدع هالشي هو منزل ما هالشي معها واحد يقدر تايل صد حفر شيء ما له نهارته طبعا عد دين تواكبر طبعا عد دين دقن فحلني ما قروح ذا لفتر كذا أو سيال هدا عروي الرق قروح ذا هدا شو فحلني بدا إله قف قدام
eeg horta dumarku ma garanayso waa iska khudrad dumarka waxaad arkaysaa gabadh aad iyo aad u qurux badnayd oo kale oo la guursaday ninkeedii maxaan idhaahdaayay uu bakhayl yahay lacag u haysta laakiin uu bakhayl yahay oo aanu jeebka gacanta gelinayn dumarkuna xaragada iyo kareemka iyo labiska iyo cadarka kama soo hadhaan marka haddii gabadha la dhaqaaleeyo ninku uu dhaqaalaysto waxaa laga yaabaa islaan la guursaday 70-kii iyo 60-kii dhexdooda ina maxaan idhaahdaayay inan shalay la guursaday islaantaasi ka da'yaraato waayo ninkeeda dhaqaalaystay midda kale waxa weeyaan inaad qofka farxad ugu dadaasho ninkaagu inuu 24 hours kula murmo kula buuqo kula tirsado maaha sidii dumarkii waa inuu maxaan idhaahdaa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo ay jirtaa iyo qoysnimo waa inuu tanaasul badan jiraa waayo waxaana waa gabadh ninka feedhiisa laga abuuray marka waa inay raggu ay moor dulqaad u yeeshaan dumarka waxaad aragtay iminka caayi maayo maxaan idhaa cambaareyna maayo dhaliilna maayo laakiin raggan dambe iminka waxaad moodaa inaanay dulqaadba lahayn oo marka gabadha xaggaa u booda iyaguna halkaa u boodayo laakiin dumarkii hore ee raggii hore dumarka waa ixtiraami jiray naagihii horena dumarka iminka kuwan dambe furin Right away because everybody's here. Facebook Live. Hi. My teacher. Oh, I am the teacher for Women in News, a Somalia team. But I am a Kenyan. My name is Christine. Mm. They are a very good team and they are learning a lot. Thank you. And they are changing a lot. They are changing their life. They are putting their career in order. And now they have actually career goals. Thank, thank you, teacher. Can we go? Let's go. wixii qosol intaas wiin ugu eegahay ee dambeyn waxaan u leenahay dadka gacanta galiya ha bakhaylinta iska daaya saxalin noqdaya salaam qorsadeedii arag sahabay glaaski baan ku laabanaynaa mar dhow waan qaljibinaynaa insha Allah after 2 hours wixii su'aalo wixii kaftamna wixii qosola kale bulsho badan oo isku timid qosol iyo kaftan iyo waxba lagama waayo way dhamaatay oo ahaatay waxa loo ololeynayay nafisay adiga way ku dhaaftay hablahan maxaan idhaahday raggan hablaha u diiday inay tiifiyada ka shaqeeyaan qaarkood oo odhanayaan guurkii inantaas waa wariye ma doonayno way sababtu haa wariye waayno kartidaada ku noqotay dayni kama gacan noqon karaa kartidaada ku noqon karaa waa run dib ma jiro miyaan qalad sameeyay waa maya waagaag dhammaan tiimba aad baan ugu faraxsanahay intaan daawanaysay intaan dhageysanaysay xiisadii baan ku laabanaynaa isku soo noqod wanaagsan insha allah aad baan idin jecelay kolay lifekana dee ma naqaano lifeka soo galgaleen haddaan wax qaladnay naga raalli ahaada haddaanu ragga yaro durnay kolay baynti muhiima oo aad ka wada cabanayseen oo in badan oo ragga ka midina ay soo weydiinayeen inaan maanta idinka habarnay baan filayaa aad bay idin salaamayaa I love you all bye dhammaan tiimba I love you all guys marka galaaskaygiina dhammaan tiimba bye bye عويو عيان عشقادا سمارة ما انتوا كواية أصحابتي ده الكاس وين الهاي كتلة سلام يا سلام يا أصحابتي على الفيسبوك كجرتو Thank you سكس باك بات كوالا تيلا ايد باك بالي قلها لا يا بنا ما تسير عشر الله يحل رمى يا ناك هذا ذات عربي أرى عمي يشوف نادي راح عيلان بهذه الأمان عربي
خلاص كده احنا خلاص كده واحد صوبي حلقه هذه اللي إسلامنا أفريقيا، وده إسلامنا أفريقيا كم، واحد يجي الأضيال، ولا يجلس لا لا صفية يا بتبي نقل الشر، صفية يا بنتي أضي رأي كسوف ديري واحد وكل جرى لها الإسلام يا أضي بنتي أضي ناو إسلام، ولا والله خلو يا ناس وكل صار، حبوا سوينا كيا حفيا لا حافظة بيا لي، ولا حافظة كل صار. الله سبحانه والله إني ريح مفارق منه. من كذا كذا من البوليس. أنا تا إبن أبنك شو كله سعد بن سلام يا. قلت له سعد بن سلام سعني حبيبتي سعد ما سلطان. كل حالكم تداون سحب ده هذا كان كل سعد وحي عي يوحي كم أنا إن أدبر رئيس الشركة فيدباك. أقول لك عايز كتور اللي قرينا أقول لك أفكار أقول لك ها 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 ما هو مركز التورة. لما أنتي بقعد بين السلام يا هوي هوي إنك أبو حاسة حبلاي ماشة ماشة كفتم بيها هاي هدو تولها موزنة إنه وحم كوري قريها كل راجين يا إنه عرفتوا إنه رادين هم موزنة كوي إلى هاي أقرأ كوري قدو كده حمانة يا وكده كورسنة يا يجو برتا ده فردي يا أمر رادينين مركز حاس كفتم بها هذه رونها موذنة يا سوق يقرأ وحامي دوشي صح حامي وحامي حامي وسوق على سوق ولا ولا يا سوق لا أنا ما هي صدق سوق لا أنا نقول عليها موذنة سوق وحامي وار وحاس صدق وهاك حسن قافي وعيد حنتي سكدة هي حمتك مرد يقول قبل بولي انك سعبد عبد وانكو سلامي والعالك عالي عدو ما سنت هاي ويتنا بحس لو لقات دالي كاميرات هاي وحاكا نسال لكين دي واسكو قبنا يا ولي هدي مقرمة هاي وحاقا الدلقي وشيرا عدو ما سنت هاي الله يفك عيالك هلا قد داي قولي أنا قاعد يبي يجي واحد كنا شلي يتبصر وأربع تبرها كم بار؟ حلو بار. حمدي إنكوا دالني رايو يرير ما كوتشرني إلا إما كتبان سنة تبان كي سنة دوت كوك أركي إبا وحي كوسي درسنا يعني بلاس لبعتن شر بها القف كنا مركو ساكرة أول هذي صدم شر أما فتن شر أما وحلا قاعد يعيش نصدم شر ما فهمتي استجية وحى أدرك سنة دواء يلا 87 يلا 88 يلا 90 91 93 إلى 94 بلن مركا استجية أبو يلا أبا يلا هون يلا يا أبو يلا دمان تيمبا أنت كبدا عشان رادي ونبلامي معلمين تسوى دقلان كل قوت
معلمينتي كينيانكا يابا هنيقا يا وتا هيا عدسي قصدها حبو كصدري يا وشك دي حلقي كصدري يا وحو كصدري يا حبيب داي لوقو كصدري يا لوقا معاي بحيلو فاتي قاس شديد تبتشرة حبيب داي انت الدونت بوقا ده Thank you.